Katuwan salaam iyo dhammaan asxaabteena dadku jecel meel kasta dunida ku kaga joogtaan. Hadda waxaan soo bandhigi doonaa ammaan insha Allah idin soo gudbin doonaa qaabka kinema story editor loo sameeyo ama background-kaaga looga dhigo mid aad u qurux badan adigoo ka saaraya meesha background-ka fooshaxulay ka dambeeya. Haddaba sida ayaa loo isticmaalaa kinema story editor? Insha Allah waxaan ka samayn doonaa 10 taxanaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Brush-kan maanta wuxuu khusayaa in background-kaaga aad ka dhigto mid aad u qurux badan. Haddaba aan hore usocono. Kinemaster wuxuu ku jiraa applicationkan aad arkaysaan Google Play Store-ka. Waxaana dejisatay si aad arkaysaan 100 milyan iyo ka badan oo qof. Haddaba si aynu brushka inaanu sii guda galno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hubin ayaan leenahay. Waxaan insha Allahu tacaala sii guda gali doonaa Kinemaster. Kinemaster si aynu brushka inaanu sii guda galno. Saddexdan mid kastaba aad dooran kartaa, laakiin kan ugu jecelahay waa kay ku qoran tahay 16:9. Dabeytaalka xaaladu marka ay mariso, waxaan soo qaadan doonaa background-kii aan u baahnaa inaan bedelo. Background-ka aan u baahnaa inaan bedelo haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa kan. Waxaan doonayaa inaan ku bedelo background-ka aan jecelahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddaba waxaan soo dooran doonaa, waxaan soo qaadan doonaa background-ka dambe. Intan oo sawir ayaa kaan doona, waxaan ka dhigi doonaa muuqaalka aan samaynayo in ka saarayo greenka ama akhtarka dambeeya. Haddaba sawiradan mid ka mid ah ayaan u qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo kii ay kula muuqataba. Tusaale ahaan, kan waan ka dhigan karaa. Haddaan doono kan aan iska darsan karaa. Haddaan doono kan ayaan kusii darsan karaa. Haddaan doono mid baan ka dhigi karaa. Haddaba iyadoo ay sidan tahay, ayaa si muuqaalkaaga haddii uu muuqaalkaagu dheer yahay, waxaad samayn kartaa waad riixaysaa gacantaada aad ku dhufanaysaa dabeeto dhinaca midig baad u dhaqaajin doontaa. Haddii aad rabto inaad yeelaysana dhinaca bidix baad u dhaqaajin doontaa. Okay, kadhexaadan rabnaysna inaan weynayno oo aanu intii minutes ka badino oo aanu dhinacaan isna ujeednaa midig. Kan laftigiisa waan ujeedi karnaa. Okay, intaas inagu filan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muuqaalkii aan rabnay inaan ka bedelo background-ka dambe. Waxaan tagi doonaa qaybta bidix ee ku qoran tahay layer. Dabeytaa waxaan ka dooran doonaa ta ugu sareysa ee media ku qoran tahay. Halka xaaladdu markay marayso waxaan soo baadhan doonaa xisaabsida qaaliga. Waxaan soo qaadan doonaa muuqaalkii aan u baahnaa inaan ka saaro greenka. Tusaalahaan tan muuqaalkan aad arkaysaan ayaan ka saari doonaa. Muuqaalkan maadaama YouTube kale ka soo qaatay, waxaan ka sharri doonaa astaamaha inagu keeni karo copyright. Waxaan sii dheeraysana maadaama muuqaalku dheer yahay. Okay. Kan uusana inta aynu iska jirno, kan aynu soo gaabsano. Okay, haddaba muuqaalkan rabnay inaanu ka bedelo background-ka waa kan. Asxaab sidan aadka u jecelahay inaad la socotaan ma rajeynaya. Halkaa markay xaaladdu inoo mariso, dabeeto waxaanu kala garan doonaa linkiga hoose ama diiradda aad arkaysaan ee greenka ah. Greenka markaad kala galayso hoos baan dhaa dhici doonaa qaybta midig. Waxaan dooran doonaa chroma key. Chroma key markaan doorano enable halka ay tahay baan furi doonaa. Dabeeto qaabkan ay kugu soo baxaysa aad arkaysaan dirba basi automatic ah ayuu hee isaga qaaday background kore. Background kore muxuu ahaa akhtar buuxa. Hadda muxuu noqday qurux aad u ballaadhan. Qaybta kalena waad arkaysaan orange buu noqday. Qaybta kalena waxaad arkaysaan dhab ahaantii markastaba wuxuu ugu eegan doonaa background-kaagu kolba wixii aad ka dambaysiiso ama sawirka aad ka dhigato. Hadda bilaabi online.
saad arkaysaan. Diyaaraddu waxa weeye kaanaysa kulba halkii ay marayso. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iday bunaashkan 10 aad u qiimo badan. Haddii aad dhab ahaantii ka heshay 10-kan, isku day inaad dhiirrigeliso adigoo like barnaamijka dhahaya, share kula wadaagaya asxaabtaada, subscribe-na saaray channel-ka. Waanu ku mahadnaqanaa, aad baan ku salaamaynaa meel kasta oo dunida guudkeeda ka joogto. 10-keena caawa halkaas ayay ku joogaa. Waxaan rajaynayaa inaan ka samayn doono 10 aad u fara badan. Kini Master, maadaama yahay application aad u qiimo badan oo aad kaga maarmi karto laptop-ka, waad salaaman tahay.